دقال علوس أو دحيا الشباب يعيدا كدفاع شعب كي معويس ليدا يا هذا كسعود الديغان كبرجيد أو قياستي تضباطا إيا شن كيلومتر جهادي باريكاغا بيغان دق مدى قرع عالي قبل كقل قدود دقال لمياشا الشباب أيا قردو وير كوقع دي فريسمي عيدا كمعويس ليدا أي كل يهين ديغان كبرجيد يغو إسكعابين كلاكل ما عيدا كمعويس ليدا أي حرادة كسوغان ولين اللي سو شيغي إنو سعودو دقال قرار أو دحيا لبدا دناع wararka ay warbaahinta shabeelle ka helaysa dagaalka ayaa ku soo waramay ilaa iyo haatan dagaal xoogan inuu ka soconayo deegaankaasi oo u dhaxeeya ciidanka macawisleyda iyo al shabaab walina aysan jirin xog rasmi ah oo laga heli karo qasaaraha dagaalka fariisinka ay ciidanka macawisleydu kaga sugan yihiin deegaanka burujeed waxa laga maqlayaa rasaas iyo hub culus oo ay isku adeegsanayaan xoogaga difaaca shacabka iyo dagaalamayaasha al shabaab taliyaha macawisleyda deegaanka burujeed abdullahi abdi raage oo ay shabeelle qadka taleefanka kula xiriirtay ayaa u sheegay inuu san hadda ka hadli karin arrimaha dagaalka maadaama ay xabadu socoto balse uu faahfaahin bixin doono marka la soo afjaro howlgalkan iyo dagaalka ay shabaab xirada ku soo qaaday wariyaha shabeelle ee deegaanada galmudug abdufitaax yuusuf beereed ayaa isagoo ku sugan magaalada dhuusamareeb sheegay in dagaalka socda ee deegaanka burujeed uu ku dhaawacmay gudoomiye ku xigeenkii degmada Gurceel Shaafici iyo saraakiil kale dagaalka oo ka dhacay dhinacyada ama fariisimo kala duwan oo Burujeed ah waxa la soo sheegayaa in ilaa imminka ay jiraan qasaare ka dhacay dagaalkaas oo isugu jira dhimasho iyo dhaawac walow aan xaqiiqo rasmi ah lahayn tirada rasmiga ah ee dhimashada iyo dhaawaca ciidamada macawisleyda halkaas ku sugnaa ayay wararka timaaxayaan in ay iska caabiyeen Al-Shabaab soo weeraray deegaanka Burujeed Burujeedna waa deegaan muhiim ah oo istiraatiiji ah wuxuuna 75 kilometir qiyaastii degmada Gurceel ee gobolka Galgaduud u jira ilaa iminka waxaan baan antenada isgaarsiinta deegaankaasi Burujeed waxaan isku daynay inaan helno saraakiisha ciidamadaasi hoggaaminaysa si aan u weydiino dagaalka halkaas ka dhacay markaasna aan u ogaano qasaaraha rasmiga ah ee ka dhashay balse ilaa hadda screen nooma suurtagelin hadda waxaan warar raaca waynu ku helayno dadka aan dhow deegaankaasi ay tilmaamayaan in dagaalku uu istaagay isla markaana haatan xaaladu degan tahay walwaan wali isgaarsiintu soo noqday haatan dawladda kama soo saarin iyo waliba mas'uuliyiinta galmudugba war ku aadan oo rasmi ah oo dagaalkaasi ku aadan maadaama dagaalku xilli hore uu dhacay xilligan ay tahay isla xilli hore oo aan isgaarsiintii ay maqan tahay marka laakiin waxaa jira tacliin u dambeeyay diyaar garow ayaa jiray waxa ciidamadu ka war qabeen in Al-Shabaab halkaasii ay ku soo wajahayeen isla markaana ay weerarayaan waxaa jiray gurmadiyo fara badan oo gaaray deegaankaasi ilaa xalay shalay kuwaas oo ka kala yimid deegaano badan oo galmudug ah waxaana ay ugu horeeyso marka wuxuu ahaa dagaalkan dagaal la sii ogaa isla markaana ciidamada ay fulajignaan badan ku jireen deegaanka Burujeed waxa muddo 5 bilood ku dhaw ku sugan ciidamada macluumaadka waxa jira ciidamo kale oo xalay gaaray oo kamida ciidamada dawladda oo qayb ka ah dagaalka saaka dhacay markan laakiin waxay fariisin u ahayd muhiimad ciidamada macluumaadka ay ugu gacanta ku hayay halkaas dhawaan waxa muuqday sida la socoto madaxweynaha galmudug iyo wasiirka difaaca dalka Cabdiraxmaan Maxamed Noor oo ciidamada ku dhiirigeliyay dagaalka dhanka Al-Shabaab marka waa fariisin muhiim ah ayay u ahayd ciidamada macawisleyda deegaanka Burujeed ilaa iminka waxa wararka hornaca la helayno ay sheegayaan in deegaanka gacanta ciidamada macawisleyda wali uu ku jiro Al-Shabaab kii soo weerarana la iska qabiyay Al-Shabaab ayaa weerar ku qaaday xiriyaha ciidamada xoogga dalka iyo kuwa macawisleyda iyagoo mararka qaar la kulma iska caabin ku dooro xirmada bilaha unlimited ka adeega dhameys xawaare sare iyo qiimo jaban ku shubashan $15 oo kaliya oo hel unlimited data internet iyo ku hadal aan ka dhamaaneyn muddo bilah uga shubay dahab code number ka xidig 1 ibrahal 4 gees